xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta shir jiraayay qabtay ayaa waxay saadig u difaaceen maamulka dawladda hoose degmada Berbera kaasi oo maanta shir ay toola ahayd ay eedeymo u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berberi. Eedeymahaasi ayaa waxay ku qotameen shacabka degan xaafadda Xire Abo oo la raraayo mashruuca Berbera development ee xeebta Badtalaale laga fulinayo. Haddaba xubnahan xildhibaanada ah oo ka jawaabaya hadalladii shalay ka soo yeeray xildhibaanadaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen hadallo aanay waxba ka jirin, waxaana sheegeen in xubnahaasi golaha deegaanka Berbera ay kala qaybinayaan iyagoo dana gaar ah uga faa'iideysanaya. Waxa xildhibaan lagu yahay ee kii dhacay ku dhacay ee kii deegaanka ahaa deegaan ku yahay maanta xildhibaan ku yahay waxa weeye waa sharci weeye meesha la yidhaahdo Xire Abo maayirku iyo maayirku xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan iyagu gacan iyagu helay iyo kumay fulin golaha hor keeneen. Golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa ogtihiin oo 13 mudane 13 ka mudane 9 mudane ansixiyey. Imanka ragga hadlaya qaar ka mid ah ayaa Xire Abo markii la ansixiyey waxa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashanay xildhibaan jaamac iyo ina nuur wacays oo imika shalayta oo ah guddoomiyaha guddida dhulka ee golaha deegaanka raggii shalayta hadligana ka mid ahaa shir baan ku qabanay beach waxaan u yeernay 12 qoys ee bartaa ku jiray. Waxaanu nahay anagu idinkaanu nahay haddaanu nahay golihii deegaanka arrimihii bulshadana waanu nahay guddi arrimaha bulshadana waanu nahay xildhibaano kalena waynu la joogaan bal waxaa ku qancaysaan ee maanta ah hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa wax ilaahay igu og yahay waxa warwareegaysiiyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo hebel ku raac midna maaha. Waxay yidhaahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaano waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 balood oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aan laga siiyo meesha Xire Abo la yahay. Waxaan u tagnay aniga iyo ninka la yahay jaamac iyo ina nuur wacays waxaan u tagnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogayihii maqaasow Cabdikariin ahaa. Waxaanu ka codsanay inay ama magaalada ka noqoto ama aan noqoto waraabe u taagii inay 12 balood oo ay degaan in la siiyo dadkaas la siiyo wuu naga aqbalay dhammaantood way naga aqbaleen. Ninka la yahay inaan nuur wacays anigu waa ka habsaamay subaxdii la geeyay waxa ilaahay igu og yahay isagaan weydiiyo waxaan ku wuri inaan nuur wacaysow ma ku soo qanacday meesha dadka la geeyay waa meel leerkii leh oo biyihii leh oo aan ku qancay ayuu yidhi. Halkan anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha dhaqa guddoomiye guddoomiyaha maaliyadda. Halkan anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha dhaqa guddoomiye guddoomiyaha maaliyadda. Sidii xildhibaankii shalay uu ka dhawaajiyay xildhibaanada ka mid ahaa waxaa jiray mashruuc la yiraahdo Berbera Urban Defda. Mashruucani haba yaraatee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii magaaladaadu doorateen dabagelkiisa iyo hubintiisa iyo ka warkeenistiisa dee annagaad noo doorateen. Mashruuca wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qalaad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno. Sida daacadda Ilaahay naga tahay ma ogin mana jirto hawshiina gacantaa lagu hayaa. Qof kasta oo doonaya hadday tahay miidiyaha hadday tahay dadweynaha iyo intii kale ay khusaysaana nin walba indhihiisa u mucalinee mashruuci wuu socdaa. Qolada kontaraaga qaadatay oo wejigii kowaad oo socda ama beifmentigii tegayay biijka laakiin hawshi sideedii bay u socotaa. Waxa weeye meeshaan sooya la yidhaahdo dadkii laga raray iyo dadkii yaalay meesha Xire Caydheed annagu dee dhulka maanaan doonin iyagaanu degaanaan wax u qaybin
qaarna waxay ahaayeen raggii hore naafada ahaa ee salamta ahaa, qaarna dadkii meesha haru yaallay bay ahaayeen. Iyagaanu u qaybinay, iyagaanu kuwii kale ee meesha haru yaallay dhul dheeraada ayaanu siinay oo aanay lahayn waanu geyni, waanu u mitirinay. Waxaanu ku nihi war halkaa deegan leydhka iyo biyaha iyo wax walba leh. Waxaa dhaa rarkii baa naga dhiban, rarkii la dawada hoose ayaa ku dartay. Taasu sidaa ayay ku fushay. Nimankan baarnaba kaa rag dana gaara u socda ayaa ku jira meesha, oo dhul dowladdu leeday doonaya, oo rag Xildhibaan ha ka hadashiiyey, oo naga mid ha ka hadashiiyey, oo qoys u hadlay. Anagu qaran baanu u hadlayna, qoys bay u hadleen. Marka waxa weeye, haddii uu ninkaasu leeyahay dhulka, hay-ada sharci baa jira, inuu hay-ada sharciga wixiisa geysto, ka doodo, ka hadlo, sharci wixiisa kugu haataaba ahayd. Laakiin waxa weeye inuu Xildhibaanada ku kala qaybiyo qaar ii hadla oo cidlo ku xidho waa wax xaaraan weeye. Waxaanu leenahay shicibka reer Berbera, yaan nin dalle oo dhul doondoonaya yuu beeridii sheegay. Anagu dhul laydi ka doonmayno, wixiinaan adigu qabilaynaa, wixiinaan adigu ku falaysiinayna. Waxaan u sheegaynaa inuu shaqadii maayar ku-xigeenku hayo saxiixii uu sii wareejiyey, isagu uu sifo sharciya ku maqan yahay, uu dalka dibaddiisa shaqo u joogo, oo ay la socdaan weliba keliya aanu ku ahayne maayarka caasimadda Cabdikariin iyo maayarka Oodweyne, oo ay yihiin saddex maayar oo dalka dibaddiisa shaqo u tegey. Taas ayaana aan ahayn biyo kama dhibcaan oo ah midaan mugdi ku jirin, oo in been laga sheega aan ahayn, oo wax caddaana ah inuu waxay taasi keentay in aan ka hawlgalo, waayo ujeeddadii loo socday tan ma ahayn. Waxay ahayd inaanu sida aanu maanta u kala fadhina la yidhaahdo qoloba meel loo soo fadhiisiiyey in golaha loo qaybiyo, taasina xaaraan bay ahayd. NFD ku waa jira ayaanu ahaa leeyahay, adiguna inaa qalseexataad kala eryaysaa, ismaan lahayn Xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan, golihii deegaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista. Ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonnaa, iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadliyeen. Laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara in ay u socdeen oo ay u soo diyaargaroobeen badda cagaha geli, oo ay u soo diyaargaroobeen in la yidhaahdo xeraabooda badda cagaha geli. Wixii dhulkii danta guud ahaa ee laga wada hadlay, ee hore looga hadlay, ee xeer lagu fuliyey inay u yimaadaan, waan ka xumahay. Intan xanaftayadii doorashada horaan u sheego horay u dhammaatay, laakiin iminka waa la yaro kilinkileeyo, nabarka waa la xoqaa, dhirkaa la yaro taabtaa. Saaxiibadeenna isxambaarkee golaheennii wakiilada iyo golihii deegaanka oo isxambaarsan ayuunbaa dub u soo yaro xoqay xanaftii. Dabadeedna waad kala fadhigaasina halkuu ka yimi ilaa walba maanaan kala fadhiine waa garanaysaan. Waa Xiiso Jaamacere, Televisionka Caalamiga Baddacas24TV, magaalada Berbera.